أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيمبا ملك السوء الدنيا دعالده دكت جوكتان ومرك الله إيا برنامش دي إني تحاناها يتكلا سعوتين أيرو تي في ما أنتا وحي نسوق عالم دونا برنامش غارة وينو كوفا غيري دونو مقا إيا غرادة إلا دهي ما لينتا وين إيا كودة جولاي أما كودة لوليو ما لينتا كودة لوليا وما لين كوسنتان dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaloobtooda waa maalin ay u soo halgameen dadyo tiro badan oo godka ama eelka ugu jira maalinta qiimaha badan leh oo 2 July waa maalin aynan halkan ku soo koobi kareynin qiimaha iyo qadarinta ay u leedahay guud ahaan ummada Soomaaliyeed ama dadka ku nool degalka Soomaaliyeed barnaamijka 2 July wuxuu noqon doonaa barnaamij aanu maanta ku faaqinno saddex qodob waxaana eegu marti ah Sultan Abdi Gaheer oo kamid ah dhaqamadeeda Soomaaliyeed in badanna u dur iyo bad iyo bariba u jiiray siduu nabad ugu soo dabaali lahaa bulshada Soomaaliyeed ee wax uu kala tabanayso Sultan Abdi Gaheer wada maqleysa Soomaa Sufiyan mudane ku soo dhawaa barnaamijkan ee 2 July ee maanta kaga hadlayna maalinta qarada iyo qadarinta leh ee ku weyn ummada Soomaaliyeed meel joogta dal iyo dibadba een waxaan marka koowaad kugu soo dhaweynayaa anigu aad ugu faraxsan inaad naga ogolaato inaanu qadka telefoon kugu wareysano adoo arriga Soomaaliya jooga su'aashayda koowaad 2 July maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed adoo ku soo dhawaanaya Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam awalan waxa salaamaya dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasto ay taafaa caalamka ka joogto waxaan ku salaamaya salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalaam rahmatullah baad santay sida xushmad leh ee qiimeynta leh aad barnaamijka igu soo casuuntay kulli aniguna waxaan jecelahay inaan fikirkayga u saliima aan ka dhiibto ama kulli wixii su'aal ee aad i weydiiso si basaraxna uga jawaabo waxaan ugu horeyn ummadda Soomaaliyeed u dirayaa munaasabadda 2 Luulyo awgeed hambalyo iyo bogaadin maalinta munaasabadda 2 Luulyo waa maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn waa maalin ay wada garanayso cidii goob joog ahayd qiimaha iyo qaayaha ay lahayd ay ka wada dheeraysan tahay waxaad sa moodaa munaasabadihii Soomaalidu in wixii kulley dowladdii burburkiisii aad barre wixii ka dambeeyey dhashay ee looga sheekeeyey arag qiimaha iyo qaayaha ay leedahay ayuugeen maalintaasi waxay ku beegan tahay maalintii nimadii ummadda Soomaaliyeed koonfur iyo waqooyi waxaa shacabka Soomaaliyeed kula ciidayaa maanta ay ku aadan tahay maalintaasi farxad waxaan Ilaahay ka rajaynayaa munaasabadeeda inu ku gaadhno nabadqab barwaaqo is-afgarad midnimo Soomaaliyeed ayaan Ilaahay ka rajaynayaa waxaan u soo jeedinayaa da'yarta Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa waxa isbeddelka keenta waa dhalinyarada inay awowyaashoodii ku soo gaarsiiyey halka kan ee maanta ku simay inay halkoodii ka ambaqaadaan oo faqooqan iyo kala qaybsanaantan iyo waxa kan laga taraasulo way ogtihiin maanta Soomaaliya inda far badan baa soo eegaya cidda kaliya wax ka saari karta caqabadaha inay dhiigooda u shubaan la doonaya waa dhalinyarta Soomaaliyeed waxaad moodaa in meesha ay ka baxday daljacaylkii muwaadinimadii isku filowgii Soomaaliyeed kolley si aanay haddaba ugu milmin burburkii iyo wixii ay ku garaadaysteen in ay taariikhda dib u raacaan oo ay ku daydaan awowyaashoodii aabayaashoodii halganka ku soo gaarsiiyey halka kan ayaan ku boorinayaa dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed haddaan kaayro dhex galo halka weli waxaad ku jirtaa munaasabadda yacni qeyb
qiimaha leedahay bulshada soo tabinayso. Suldaan nin abwaana oo hal abuurlana waa tahay, waxaan halkan ku haynaa 1906 ka hor inay jireen dad Soomaaliyeed ama habla ama haween Soomaaliyeed oo guurka ka giigay ama guurka diiday iyagoo shuruud oga dhigay ilaa ay Soomaali xoroobaysa inaysan guursanayn. Sidoo kale waxaa jira rag sidoo kale iyagana wacad ku maray inaysan guursanayn. Labadiiba hablihii iyo raggiiba waxay sidaasi ku guurseegeen, ku gaboobeen, ku geeriyoodeen. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo 700 oo sano u soo dagaalamayay sidii ay gobonnimo maalin u gaarsiin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed ee jiilasha ama sebanka nool. Dadyooga noocaasa ee qalbiyadooda sidaa ahaa oo cid ku qasbaysa aysan jirin, oo cid markaasi wax ay ku dhaafsanayaan gobonnimadooda aysan jirin. Haddaad isdul istaagto, sidee baad arrintay ku sugnaayeen aad qalbiyadooda inoogu ifi kartaa? Waa si fiican. Way jireen dad fara badan oo aan tiradooda halkan kusoo koobayn, oo aan Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ku casuubo. Way jireen dad fara badan oo halganka iyo gobonnimada Soomaaliyeed usoo dhintay, mana aha dad in lagu ilaawi karo, ma aha, ma aha dad taariikhdoodii in la xuso laga tegi karo. Way jireen kolley riwaayado doora waa lagu soo bandhigay, kolley waxaad moodaa waqtiga caynkaasi ah weliba ma ay jirin teknolojiyadan iyo miidiyahan casrigii ma jirin. Waxa weeye dadku waxa weeyaan dagaalka ama halganka isgaarsiin ma lahayn, kulli dhambaalle iyo warqada la isku tabin jiray. Dadkaasi dad usoo guurseegay oo usoo nafseegay oo usoo magaransan ayay ahaayeen, allah u naxariisto. Waxaan rabnaa inay kasoo dhex baxaan kuwii naftooda usoo horay, mustaqbalkooda usoo horay, kuwa maanta jooga. Waqtiga weliba Soomaaliya way ka cadow yarayd maanta oon waqtiganay joogto, way ka cadow yarayd runta marka laga hadlo. Oo gumaysto ba la iskeegay, laakiin waxa gumaysta kula shaaraa jira, imika kula jaaraa jira, kula shaaraa jira, kula fadhiyaa jira. Waxaad moodaa in dhalinyartu ay ka gaabisay oo arrimihii lagu haleeyey uu siyaasi dal leh iyo oday lagu haleeyey doorkii dhalinyartu uu ka baxay meesha. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba dhalinyarta ku boorinayaa inay doorka kaga aadan muwaadinimada iyo halganka. Weli halgankii muu dhammaanin, u haysatay inuu halgankii dhammaaday, ma dhammaan, weli weli wuu socdaa. Waa hagaag. Suldaan Cabdigaheyr, run ahaantii waxaynu ku jirnaa asbuuca la yidhaahda asbuuca u dabaaldega xorriyadaha ummadda Soomaaliyeed. Asbuucaasi oo laga soo bilaabo 26 June, oo ah maalintii gobollada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Waxaa loo astay, waxaa ku xigay 27 June, oo iyadana Jabuuti 27 ay xorriyadda ka qaadatay Faransiiskii. Waxaa jiray 28 iyo 29 oo loo asteeyay Soomaali Galbeed iyo NFD. Nasiib darro, Soomaali Galbeed iyo NFD weli waa maqan yihiin. Waxaa jira 1 July oo ah maalin ay isu soo hiloobeen, isu soo ololeen, isu soo bahulyoobeen kuwii uu gumaystaha kala hayay, waa Talyaani iyo Ingiriise. Intaa marka laisu yimaado wixii halkaa ka dhacay ee farxad iyo reynrayn ahaa oo lagu suntay ama lagu sheegay suugaan iyo riwaayado badan lagu soo dhigay, maanta waxaa nool oo jooga durriyadihii dadkii ay dhaleen, dadkii howlahaasi ama arrintaasi sameeyey. Qodobkan annagoo kasii baxayno, maxaa ugu dambeeya oo aad dhalinyarta maanta mahigaanka ka badan ee dal iyo dibadba joogta in ay ku daydaan aawowyaashood iyo dhaxalkoogii inaysan dambas ka dhigin ama ay gurtaan sareedadii dhaxalka aawowyaashood? Maxaad ugu soo bandhigaysaa qodobkan koowaad annagoo ka baxayno? Isku dhowdhow ee Soomaalida ku suntan oo ay ugu dambeyso maalmaha caawa ay ugu dambeyso kulli meel walba oo Soomaali joogtaba waa laga xusay. Waxa la xusayna waxay ahayd gobonnimo doonkii ama heeridii gumaysiga ee layska tuuray. Waxaan maqmaqlaa Soomaali weystisha, waxaan maqmaqlaa dad u samaysanaya istiilka Soomaali gudaheeda munaasibada u samaysanaya, kuwaasi waxay majalaha ka luminayaan dayirta soo barbaarasa. Waxa weeye Soomaali isku hadaf bay ahayd 26 June
arrinkaagu waxa weeyaan dadbaa dambas dhala soomaaliga shalay u dhimanayay qaranka iyo dalka iyo dadka duriyadii uu dhalay kuwa ka mid aha gumaystihii hor socota. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha qadarinta leh ee nagala socda Aero TV. Waxaynu ku gudu jirnaa barnaamij gaar ah oo aynu ku weynaynayno maalinta 1-da Luulyo. Barnaamijkana waxaa la yidhahdaa Himilada Shacabka iyo Hoogii Gumaystaha. Gumaystihii isku dayay inuu bustaha ku xajiyo ummadda Soomaaliyeed ayaa 1906-kii markii ugu horreysay 26-kii Juun waxaa ka xorowey gobollada Waqooyi. 1-da Julaayna waxaa la midoobay gobolladii Koonfure oo Talyaaniga iyagana gumaysanayay. Barnaamijka ayaan gunta kaga jirnaa. Waxaana iigu marti ah Suldaan Cabdikeyr oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed oo ku dhaqan carriga ama dhulkii hooyo. Mudane waxaan u gudayaa su'aasheeda labaad. Run ahaantii, maadaama aynu ka hadalnay maanta inay maalinta weyn tahay, waxaa jira gobollada Waqooyi ama Somaliland niba sida uu jecel yahay, waxaa jira 5 gobol oo ay degan yihiin dad Soomaaliyeed oo ab iyo isir ah oo dad isdhalay ah oo wiil iyo gabadh, gabadh iyo gayaankeed wiil iyo abtigii ah. Waxaa jira 3 sano kadib in nidaamkii dadka walaalaha ah uu maanta aad moodid inuu mugdi galay is-aaminkoogii, wax wada lahaanshahoogii, walaalnimadoodii. Waxaa jirta wax loogu yeeray wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Sideed u aragtaa arrintaasi qaabka loo maareeyey? soo jirtay waxay dowladda ay horta waa wax yar waaye waa lixdankii
aan kaa dhexgalo suldaan adigoo raalli ah dabcan sida aad sheegtay adigu waxaad u biyeysatay inaad nabadda raadiso ummadda soomaaliyeed iyo gobollada waqooyi oo aad ka soo jeeda gaar ahaan gobolka waqooyi galbeed iyo awdal waxaa jira rag badan oo u dhashay gobollada waqooyi ama somalilan oo cabqariyeyna oo halabuur leh oo oday dhaqameedya oo sumcad iyo maqaam leh maxaa loo waayay dadkaasi inay isu yimaadaan oo isku hadaf noqotaan oo loo badbaadiyo arrintan aad sheegatay bulshadan uu siyaasiga kala xayndaabayo maxaa arrintan loo waayay dad noocaasa in la helo oo badan oo koox koox u socda dhaqanka ahaa
waynu kasii tallaabaynaa su-aashaasi daabadayaasha qadarinta leh ee hadda kusoo biiray barnaamijkan. Waxaan ugu magac darnay himilada shacabka iyo hoogii gumaystaha. Waa barnaamij aynu kugu faaqidayno 1 July oo maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. waxaanu ku jirnaa asbuucyadii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. barnaamijka waxaa igu martay ah Sultaan Cabdigaheer oo ka mid ah dhaqameedyada Soomaaliyeed. mudane su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa. waxaa jirto oo wax kaa weydiinayaa siyaasiyiinta reer awdal ee ku sugan magaalada Hargeysa, laga soo bilaabo madax sare ilaa wasiiro ilaa xildhibaano ilaa wakiilo, ma yihiin marka loo eego baaxadaga nololeed iyo dhibaatooyinka iyo duufaanada gobollada waqooyi galbeed ee awdal ka dhacay, xaaladda bulshadooda ku sugan yihiin, shaqo la-aanta, ciriiriga, dekadihii qalalnaayoo la xiray, marka waxaasoo dhan loosu geeyo mantaqadana waxaa ka socday isbedelada waddamada jaarka marka la eego, ma yihiin madaxdaasi Hargeysa joogtay ee gobollada waqooyi galbeed ee awdal ka soo jeedo kuwa lagu aamini karaya masiirka ama ayatiinka bulshada halkaa ku dhaqan ee 2 million ah, ma yihiin? Ku soo dhawow. mudane adoo raali ah waxa weeyaan maamulka waqooyi galbeed ama Somaliland ama gobollada waqooyi ama dee uu maanta madaxweynaha u yahay mudane Muuse Biixi, uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay mudane Maxamed Cabdiraxmaan Seylici, uu madaxweyne ku-xigeen ka yahay, yacni marka loo eego beesha dhexe iyo SNM inay ubadkooda iyo ayatiinkooda ay u hambeeyaan oo ay u odirasaan nolosha oo ay gobonimadooda dhowraan, ma aha wax lagu yani eedeyn karayo ama wax lagu gulguuli karayo maaha. laakiin meesha waxaa ku jira siyaasiyiinta awdal ee xildhibaano leh ee wakiilo leh ee madaxweyne ku-xigeen leh, maxaa iyaga u diiday inay dadkooda u yimaadaan oo ay dhibaatada la qaybsadaan oo xaaladaha isbedelaya uga warramaan oo ay noqdaan dad u maqan dadkooga? Ilaa xildhibaanku waxa weeye waa ninka xilka uu dhibo. xildhibaanka 30 sano Hargeysa fadhiya oo maalinna aanan awdal iman, maanan kaasi aysan ahayn aadda. anigu haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, beesha dhexe ayatiinka caruurtoodii iyo way u xugeen, meel bayna u dhigeen, gobonimayna u sameeyeen, laakiin aadda halka ay taallo maynan ahayn in sarta la jeexo oo bannaanka la keeno oo siyaasiyiinta aad leeda way shaqo tageen, yay ka shaqo tageen, yaa kabaha u geliyey, yaa suudadka u xiray. soo shacabka awdal maaha, maynan ahayn inay la xisaabtamaan oo soo galo fariisiyaan oo ayaga la doodaan, maynan ahayn taasi. waye waa xaqiiqad ka agiran tahay waxa weeye waxa ay halkay ka agiran tahay waxa weeye imika lagu sheego baarlamaanka waa 28 xildhibaan waye beelaha darifiyadu waxay leeyihiin 26 xildhibaan waye 6 kotoka kale waxa weeyaan beesha dhexe
halkay atoora tigi wax isku bedela ama mooshin ama aduu dooda ayaa la kuma lahayn marka la isku daro beeli dariyada iyo beeshii dhexe halkaasoo kuma muuqato sidoo waa la mid horta gurihii guurtida ee odayaashii hawsha tan buddiga un u soo ahaa midakoodii way ka baxeen meesha wixii wuxuu noqday dhaxal nin gaari dabeer ku xamaalaya nin dekad berbera ka xamaalaya nin magarasa xoolaha raacnayn iyo nin dhuxusha keenayay ayaan booskii aabi markuu ka baxay horta galay haddaanu soo gala ree cawdan ama golada kale darafyadaba waxa weeye wax awooday ku dhexleeyihiin golihii dhexdiisii ma jirto waana u muuqataa dadkoodiina waxaanay ugu warcelinay waxa eeganayaan iminka wax baarlamaanka waa la doortay baa laleeyihi waa sanadkii 15-aad xaaraan miyana kasaa la doortay le haye waxa weeye taasi arrintaasi aad baan horta uga xumahay cid kuwan beesha dhexda waa runa waxay aaminsan yihiin de waxaan inay inay iyagu leeyihiin kuwa darafyaduna waa kuwa gacmaha hoos haysta eele waxaa la nasiiyo waxaan hala nasiiyo una miyuu leeyahay mise waxa weyan waxba la wada leeyahay mise wa loo fidinayo mar kale haddaan su-aal kale ku weydiiyo mudane Sultan Cabdigeheyr beelaha darafyada iyo beesha dhexe marka laga hadlayo maamulka iyo nidaamka meel baa lagu wada yagleelay waxa weeyaan arrin baa loo wada guntaday Soomaali dhib baa ku dhacay aynu daranyada iyo diihaalka aynu ka wada badbaandaa laisku ogaa haddii marka shakhsiyaad kooban ay nidaamkii iyo dhaqaalihii iyo dufankii iyaga isku koobeen beelaha darafyada iyo beesha dhexe lafteeda oo tabasho badan kala tabanayso maxaa diidan in laysu yimaado ilaa mar haddii xeeradii la wada lahaa ee la diiday in gacmaha la wada gashado maxaa diidan in laysu yimaado oo loo eeganayaa qoryiskudhiibkan cadaalad darradan qoryiskudhiibka noqotay oo ay dadku u noqon waayo dad go-aan leh oo tala leh oo isu iman karo maxaa diidan oo mujtamaca tirada intaa leeg ee darafyada iyo dhexdeeba degan inay wax wada lahaadaan oo ama haddee wada joogayaan ay wanaag ku wada joogaan haddii la kala hayaamayana wanaag lagu kala hayaamo arrintaa maxaa hortaagan waad qodqoday arrin aran ina ka hadla doonin baan horta ka hadlayaa nima kale horta aad sheegasto ee aad leedahay amamay dadkoodii wax kusoo celiyeen feedback kusoo celiyeen amamay arrinta wax ka qabtaan dad horta kugu jooga maay waa niman meesha horta ku xabisan sidaad ogtahay reerkan meesha dhexe waxa weeyaan arrin baa meesha jirta dadka badankooda ka qarsoon laakiin ciddii ogiba way ogtahay dhaqaalay heleen awood bay heleen weli dad baa u haystay in dagaalkii ay ku jireen u dhammaaday ma dhammaanin weli dagaalka u socdaa ka qabow nin alla ninka nin alla ninka magac lehe maalin hadla waxba la waraabayaa sahir bay ku shaqaystaan way ku laaya ragga marka raggan aad ay darifyadu wax ka doonayaan waaba ragga tuubanba oo hindiya iyo waxaan maxay waxaan la waraabinaya marka waa maxay maxay ta masum baa la siinaya sixir wax sun lagu laayo bal haldoorkii bal gobolka awdal baan xusayaa bal ama waxaan xusayaa waxaan xusayaa ninkii heer taagnaa waxaan kuuri soomaaliya iska sharxay soomaaliya oo markaa beeshayda ka hadlayo inay ismaaciil samatar waa haween aaway nin askari oo alla hebelkiisa ay bukabaha u sida ninkii aqoonta soomaaliya ka sugaysay ayaa dagaalkii tukara xoola keenay marka cali khaliifka la yirme marka ciddan cidhifyadu ka suga seebo waa niman jeeb ku jira oo hareegay la haleegay oo sixi lagu jaanjaabiyey oo wax la waraabiyey okay aan mid kale ku weydiiyo Cabdigeheyrow mid kale aan ku weydiiyo suldaankayga beesha dhexe markaad leedahay beesha dhexe lafteeda maanta isma haysato beelihii garxajis sidii u dhammaayeen 95% nidaamka Soomaaliland maanta kama tirsano oo waa kuwan wadi arkay si gooni u baxay jamhadaha bilowday beelaha qaarkood Hargeysa ayaa leegleeganaysa oo beesha Carab oo kale oo Hargeysa magaalada Hargeysa halbowlo u ah maanta waxa weeye way leegleeganaysa marka maan la oran karaynin arrintani waa koox ee qabiil isbahaystay ama qabaailo isu tagay maahane waa kooxa kuwa darafyadana ka yimid iyo kuwa Hargeysa fadhiya maan la oran karaynin arrintani taalifteedu
haye waxay dadkaasi ka mid yihiin iyo beelaha maanta saraka ay waxay ka mid yihiin dadka wax fahmay iyo dadka helay dadka waa dadka xabsiyadu maanta muuse bixi wuxuu dhisaa buu xabsi waya xabsiyada dadka buu waxa ogtahay ninka hadlo waa ogtahay waxa madaxweynayaasha caalamka waa arag waxa buu lagu sameeyaa waya nin baa facebook wax ku soo waray nin baa hadalkiisa xurriyadda dhiibtay marka waqti dhow haddii ilaahay yidhaa annagu maanta dhaqankii haddaanu nahay wadahadal baa noo socda kolley ragga badankood waa cabsanayaa ama halkan ka sheegi maayo ka tabaxi maayo rag badan baanu isognahay inaan dhaqan ahaan maanta meel isugu tagno ayaa horta naga go-an waana soo dhoweynayaa cid kasta oo ku bareenugasa nimanka s n m hogaanka u ahaaya isaga dambeeye meesha maanta haysta ee waxa loo yahay soo sameeyey ee ummadooda ku ciyaaraya ee u turayn waa aad iyo aad baan ugu xumahay waana ka tashan doonaa gabagabadii su-aasha ugu dambeysa wax kaa weydiinaya waxa weeyaan midna waxay ku foogan tahay shacabka awdal, midna waxay ku foogan tahay dhammaan shacabka gobollada waqooyi degan ee walaalahaas hor u sheegay dhaliyo dhasheed ah oo dad yani wax badan ka dhexeeyaan ah. Tan awdal, maxaad u soo jeedinaysaa shacabka awdal ee xaaladdan ku jira ee aan siyaasiina u maqneyn ee aqoonyahanna aan u maqneyn ee xaaladoodu ay sanadba sanad ka dambeysa kasii darayso dadkii la saboolaynayo la gaajaynayo heerka ay la gaarsiiyey maxaad iyaga aad u soo jeedinaysaa gobollada aad sheegtay ama guud ahaan gobollada somalilandna dhaqanka idiin wada socdo ee wada hadalka maxaad iyagana u soo jeedinaysaa dhallinyarta halkan kaa daawanaysa iyo haweenka iyo dadka wax fahmaya iyaguna maxaad leedahay gabagabadii horta gabagabadii halka hadalka horaanku ugu bilaabay oo kulley wixii dhallinyarta aan odhanayay waan idhi maanta soomaalina inay iyadu hoos isku eegto ma qurux badna haddii se laga tegi waayo waxaan usoo jeedinayaa in shir laysugu yimaado qaran oo ay beelaha somalilan ka wada qayb qaataan nimanka kan layska fuuro meesha waad ogtahay waxa wax lagu bedelaa kacdoon in kacdoon la sameeyo oo nimanka kan wax loo yahay sameynaya ee dadkoodii xaburnaya dadkoodii laynaya in dhallinyartu ay kacdo odayaashana waxaan usoo jeedinayaa warbaa xal la iskeliyaa ilaahaba casaaqada bixiya furfurka iyo waxa weeye gunnimadu ma qurux badna waxa weeye odayga suldaankii cid buu dee masiir ku hayaa ama ninka dee ugaaskii cidde masiir u hayaa waad ogta imika shilal baa la sheeg sheegaa shilalkaasi waxaa la yidhi layidhi biyaha urs uurkiisa ku jiru ka buubaa marka waxaan usoo in arinta arin looga noqdo haddaan dhaqankii nahayna annagu cid aan u doo fadhiisanoo siyaasii ma jirto hawsha iyada waanu qabsanaynaa wabilahi towfiiq. Aad ba aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Cabdigeher oo ka mid ah madax dhaqameedyada Soomaaliyeed kuna nool arigii Soomaaliya. Suldaan, waxaana aad kaaga mahadcelinaynaa sidaad nooga ogolaatay inaad nooga ajiibto inaanu khadka telefoonka kugu warsanaado dhulkii hooyo joogo. Waxaan ku leeyahay ciid kuwaar waa maalin farxadeed oo 1 July, waxaanu adiga iyo dhammaan daawadayaasha wadaid leenahay waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin weyn. Aad baad u mahadsan tahay Suldaan. Okay, kaasi wuxuu ahaa Suldaan Cabdigeher oo aan ka wareysanaynay maalinta qiimaha leh ee 1 July ee ah maalin ku suntan nayaayiro iyo hididiilo iyo horumar ay gaadhay ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin ay isu soo hiloobeen dadkii isu ololaya ee Soomaaliyeed ee uu Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani kala xandaabay. Waa maalin mar waliba la xuso halgamayaal soo jiray ama rag soo halgamayay muddo ilaa 10 qarni ah, waana mid sii jiri doonto inta ummadda Soomaaliyeed ay jirayso. Barnaamijkan aan ugu magac darnay himiladii shacabka iyo hoogii gumaystaha waxaa idiin soo qabaqaabiyey ama isku soo dabiraday anigoo Suxufe Abrone, waxaadna kala socoteen Iro TV. Barnaamijyadan mid lamid inta aan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegi doonaa wixii talo iyo tusaale ah. Waxaad inoogu soo hagaajisan iro@gmail.com. barnaamijkan waxaa guud ahaan isku dabiriday macadka cilmi baarista taariikhda iyo dhaqanka ee Caredeg. Intaa ayaanu kusoo gunaanadi doonaa barnaamijkeena. Daawadayaasheeda qadarinta leh ee nagala socday Iro TV ee lifeka ugu jiray iyo kuwa soo geli doonana, waxaanan leenahay maanta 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 waa maalin weyne maanta.
Manta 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 wa malin weyne manta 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 wa malin weyne manta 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 madaxayn bannaaniyey manta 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 madaxayn bannaaniyey manta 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 wa malin weyne manta 1 July 2020 June 7 intaaba waxaan ummada Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa inay ku noolaadaan yaayiro iyo farxad iyo reenreen. Dadkii u soo dhintayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa durdurrada jannada inuu Ilaahay ka warabsho. Barnaamijka inta aan ku soo afmeerinaa, inta aan barnaamijka mid la mid ku kulmi doono, waxaan idin leenahay Soomaalinimo, midnimo, dadnimo, qowmiyadnimo ayaan idin wada rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.